guddiga uu ka qayb gashay waa guddi loo magacaabay inay aaska marxuun maxamed ibraahim morsi madrawi ay qabanqaabiyaan oo ay ummadana u sheegaan shaaciyaana geerida iyo xilliga la aasayo. Waa gartay guddigaasoo ka kooban wasiiro oo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somaliland uu guddoomiye u yahay, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka gunaha wasiirada shan kamida, iyo xubno kale oo ehelka marxuumkii ah iyo abwaaniinta maxamed aadan dacar iyo xasan genay, dad fara badan baa ku jira oo 20 qof ah oo loogu talagalay inay haddii eebeydmo aasbrit iyo halkay wax marayaan ummadana la soo siiyaan. Waa gartay. Marka waxaad ka mid tahay guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistay abwaan maxamed ibraahim warse maxad raawi, eheladii ayaa ka joogay walaalkii hore walanwal way jiraan dad kale oo ama ay walaaladii dhaleen oo ehele ah oo magaalada jooga iyo qaar burca jooga oo hadda safar ku soo jira iyo qaar dalka dibadiisa jooga dalalka jaarka ah oo soo duulay oo berita subax imanaya. Laakiin sidaa la socotaan dadkii walaaladii hore ayaa nool, horena waa jooga isnaan hore walanwal. Waa gartay. Aaska xagee buu ka dhacayaa? Goor muu soo dhacayaa? Berito maalinta Jimcaha 10:30 magaalada Hargeysa, xabaalaha la yidhaahdo Baqiic ee ku yaala waqooyiga magaalada Hargeysa, halkaas ayaa la isugu tirayaa, halkaas ayaana lagu tukan doonaa insha Allah, oo banaan weyna barxad weyn oo dadka qaadi karaysa maadaama masaajidku dadka qaadaynin, halkaasaa lagu tukan doonaa haddii aan la idmo oo la isugu imanaya 3:00 galabnimo berito oo Jimco ah, bishina ay tahay 19/08/2020. Waa gartay. Guddoomiye Jaamac Muuse Jaamac, ma laga hadlay qaybo kala duwan ayaa suurtagal ah inay dad ka yimaadaan, maxaa laga dhahay arrimahaas? Waxaa laga dhahay warkaasi waa cad yahay. Somaliland cid allaaliya ciddii sharciga uu ogol yahay inay dal ka yimaadaan barxuunka kasoo qabgelaya aaskiisa, ma ha noqdaan dal dadka gudihiisa jooga ama dal dabadiisa ka imanaya, sida wadamo jaarka waa imanayaan. Wax allaaliya wixii sharcigu uu ogol yahay inay yimaadaan dalkii kulli shuruuc baa ka jirta, dadku way la socdaan, dad iman kara iyo dadan kara labaduba waa jiraan. Marka ciddii sharcigu ogol yahay meel kastoo ay joogaan waa imaanayaan, ay kasoo gaari kartaa. Waa kuxunahay berito oo maalin Jimco ah, marka waxaa laga yaabaa dad dalalka meelo fog ka yimaadaan inay kasoo gaari waayaan. Dadka waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkay joogaan ay ugu duceeyaan haddii aanay kasoo gaarinin inay safar soo galaan. Ciddiise sharcigu ogol yahay, shuruucda dalkani ay ogol yihiin waa imaanaysaa. Marka ma moodaa in waqtiga la dedejiyey, waa maxay sababta maadaama dadku meelo kala fog ay jiraan oo dhulku uu kala dheer yahay, miyaanay ahayn in waqti la yara siiyo? Dad islaama baynu nahay, in meydka la hayaana waxaan karayaa in kuma jirto. Waati koowaad. Mar labaadka habeen aad iyo aada u qiimo badan oo qaaliya habeen islaam ah oo habeen khamiis Jimco soo gelaysa ayuu geeri ooday iyo salaada Jimco lagu tukado oo xilliga la aaso ayay guddidu isla garatay. Cid allaaliya ciddii kasoo gaaraysa way kasoo gaari karaysaa oo berito ilaa duhurka dadka waa la sugayaa, waana imanayaan. Dadka oo dhammina wayse soo sheegeen ama ha ka yimaadaan Jabuuti ama ha ka yimaadaan dalal kale jaarka ahe, ciddii iman karaysaa, diyaaradu subaxii way jiraan, way soo raacayaan, waana laysu imanayaa oo dalka gudihiisa ayaa xoog laysaga imanaya. Marka maanta oo kale maaha maalintii waxa keliya inoo furani ama ha noqdaan qof dadka sideen oo kale mikrofon haysta ama dadka masaajidada jooga ama dadka mas-uuliyiinta, maanta hal waxba inoo furan oo ah inaynu walaalkeen Ilaahay naxariistiisana ka waraabiyay si niyad samaana ugu ducayno. Intaynoo furanaynta weeyaan, wixii ka dambeeya waxa weeyaan fitno iyo wawar aan loo baahnayn in laga wada hadlo. Hadda hawl fara badan baa taalla, hawshaa badan lagama seexanaya caawe ee insha allahu waynu ducaynaynaa, si niyadsanayn ku ducaynaynaa,
محمد إبراهيم ورسام عدراوي اللي اختي برودو دنبيه وتشيفي سد اختي برودو اللي بدي برودو دنبيه خالد يسؤالي أبي واتكين لتكون للسعودين إلى حي إنو عذاب القبر إذا ما انتوين وهو سيئة وكذب الباديو إنو وفر نواتا إتعيني نكود عينا إنوحي عليسة هاي صومر سنديه دنبيه سبحانه سنينا إن إلى حي تنبيك سغلافة ونحرسي تنفردوسك ورابيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Udoona Soomaali Suudaanees Hospital daryeel dhaweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena